هات وحالة ضحية مصورة حبيب وصوص على وصوص على وصوص على وصوص على You have to be listened to me. أني أشام يو يقول مالي صوت حدك قال لي وحنا ربنا قال لك راح. شعبك يقول دميها أقل كسرة إلا لصوت الشذو دولت كوالدة يسامي لدى السياسة هذه أنا هدو حالة هاي مصورة حبيب وصوص على وصوص على وصوص على وصوص على وحاربا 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 وصوص على وحاربا تاكرتان يسوك وحاربا وحاربا dastuuriga dhaawacaya laga hadlayo in laga hadlo waa muhiim qodobka hadda ku qoran meesha waa kootada haweenka ama wadada haweenka laskuma haysto haweenka soomaaliyeed inay nala dhasheen inay noo dhaheen inay na dhaleen inay ehloo yihiin xuquuqna inay helaan oo dastuuri ah waa qasab oo waajib boqolkiiba soddon baa sheegaysa ay ka badan inay helaan ayay xaq u leeyihiin laakiinse waxaa loo baahan yahay mudane guddoomiye inaan la geysanin gabood fal ka duwan kuwa iyaga looga cararayo sababtoo ah kuraasta hadda asteysan sidii hore loo sheegay annaga waxaan ku fadhinaa 4.5-ka 2016-kii waxaa jira qawaa'ilo aama keenin dumar ama soo qorin waxaa jira qawaa'ilo looga badiyey dumarka oo kuraastooda zaa'id ay tahay waxaa jira qawaa'ilo ku tartamay rag iyo dumarta ku tartamay dumar ay soo qaateen wixii oo dhan baa isku dhexlaaqan iyadoo xuquuqda boqolkiiba soddon la ilaalinayo haddana waxaa muhiim ah in la ilaaliyo waxaa jira qawaa'ilo ku heshiyey inay wareegto u noqoto isku wareejiyaan ayaa jira waxaasoo dhan iyadoo jiraan waxaan qabaa mudane guddoomiye in lagu qoro kuraasta boqolkiiba soddon ah kuraasta ay kusoo tartameen dumar iyo rag in sidooda ay ugu tartamaan kuraastii kale ee loo xiray haterm haddii laga dhigayana in haterm looga dhigo lagu caddeeyo sharciga laakiinse haddaan la samayn saas waxaa imaanaya kuraas area oo laga soo qaatay qabaa'ilada qaarkood waxaa la yaqaabay hal kursi dhuu leeyahay halka kursada iyadii ragga kusoo tartamay kursigeeda dumar uu soo qaatay haddii loo xiro heerka iyaga ayaa cidnima tartamaysa oo dhan waxay noqonaysaa in lagu dumanayo mudane guddoomiye qodobkaas saas in loo saxan qabaa waxyaa kale oon sii nood garaynaya waxaa weeye mudane guddoomiye kootada dumarka iyadoo in la ilaaliyo ay tahay sharciga inay ku qoran tahay boqolkiiba soddon ilaa weligeeda laga hadli jiray in la ilaaliyo ayaa qabaa laakiinse duruufaha siyaasadeed ee ku hareereysan waa qodobo xasaasi ayaa ku hareereysan waxaa ku hareereysan qawaa'ilo waxaa jira kuraas ba aan keenin 2016-kii oo saddex kursi ka badana lahaa oo waxba aan keenin baa jira oo wax badan ay la socdaan qawaa'il waxaa jira hal kursi kale iska lahaa gabadhii rag ay ku tartameen gabadh ay qaadatay oo hadda laleeyahay gabadhii ha loo xiro oo aan ku jirin koota xiran aan ahayn markaani waxaan qabaa kuraastii kootada haddii laleeyahay hal teeram si xuquuqdooda loo ilaaliyo hal la sameeyo kuraastii dumar ahaan loo xirayna dumar ahaan ha loo xiro oo ay u xirnaa kuraastii rag iyo dumar ay ku tartameen rag iyo dumarka sidii ugu tartamaan ee qabaa'ilkii ah haddiiga ay jiraan arrimo exception ah qabaa'ilo ku heshiyey kuraas inay kala wareejistaan dumarka iyo xuquuqdooda boqolkii soddon la ilaalinayo inay iyaga dib u fiiriyaan marka saas in loo kala dhigo oo si detailis ah loo galo ayaan qabaa mudane guddoomiye intaas markaan ka baxo mudane guddoomiye annaga meesha hadda aniga ka soo jeeda kursigooda aan ku fadhiyo waxaan leenahay kuraasta annada 12-ka ah 4 kursi aan leenahay dumar ah 4 kursi dumarka ahaa waa la xabilay gobol ee qaarkood kuraastooda ku leheen baa loo xabilay waxay ku lahaayeen degmooyinka badhaadhe iyo xagar iyo afudo bay ku lahaayeen kuraastoodii gobol kalaana la geeyey hal kursi keli ah ayaa naga jira gobolka kale la geeyey saddex kursi inta la qaaday gobolka lagu qoray
محان حقوقه ذكاه الله كراسته وحرته وين وحرته وليه محان كاه الله حرر هنا كراسته وحرته كراسته وديلا تاريبين يوم بركة عيال لقد يجيو بدنا قدومي محان قوا كراسته وحول محاكور يحقوقني اللي عليه كراسته لغط مري كراسته قواي باسكلا شعب باسكلا ديجان باسكلا ضد باسكلا كراسته لتاريبين اللي حوله يصير دافشي كقادو دافشي وليه قدومي برلمان كنا سمع ترى قطعي عندنا سلف ترى قطعي متلاذ أننا قي بدرة قطعي خراسة بين لغات عيال التهريبين يوم خراسة هذا كل حيتام كان لازم يمر بهود اللي مرتين يوم بارلمان كان لبرد بقول يجينا يوم سوشيال ميديا بدنا كده بيجي وحلاق قطه قدي جوا حاسة بينا الديان كي يدك خراسة قطه ما نيرة فهالك اللي في الحيان أيام قام بدنا كده بيقول ما ستي سنان أفر نبيل شن وحمي الله قبل دليل لبعض صن way qodobada hawanka lagu soo urdaa ummadan oo nusaayid dhex fadhiday hawan waa ahay laakiin afar dibic shan horta wax ka bedel adoo sinan baqoonin sidee hawan wax ugu raadisa waxa laga waayay Soomaali siman waxa kugu daran dal dimuqraadiyada la dhaha mucaaradi muhaafad waxay rabaan ha ahaadaan mudanayaasha cidii rabtana neesta haw bixisaani xildhibaanada golaha shacabka aan u aqaan وحلو لي دم بقرادي أن هاي أفرت سنة بدور شاكة دعنا أفرت بعشرة من دم رادي أن نصل بالنقطة هي هاتا أو حن دعي أنت أمريكا أنت جزبو أقل جاني يركا أمريكا يا أقوى وحي لهي من نجلي هنوقع عيارنا فضلا وعطنا أنا نلوقع عيارين أقل جاني يركا وحصل جدنا يا أقون دين يا أقون مدين intii la doona lahaada inta kale ee Soomaali weyn maanta wakiilada shacabka golaha shacabka ayaa matala anaga ah kuwa maanta u taagan ayaga iyo anagaba sidii dalkaan doorasho waqtigeedu ku dhacdo looga qaban lahaa isku mid baan ka nahay arimaas gudiga doorashooyinka madaxa banaann ayaana wixii saaran sida aan soo sheegay in doorashada waqtigeedu ku dhacdo waxa ii muuqda marka ukumo ukumo afar ukumo aan u aqaanaa qodob kamid ka hadlayno ukumo soo hormaray aawo dooradii dhashay digaagadii dhashay ukumahan aaway iyaga laga rabaa inay noo cadeeyaan hadii ay gudoonkeena yihiin iyo hadii gudiga warka soo hormaray 2016kii hadii dalkaani ay ku qaban waayaan doorashada taala gudiga madaxa banaann 72kii ka bacdi lagu mayayo tamaa meesha waa ka baxaa 2016kii sidii ay noqdeen bay noqonayaan annaka nalagu soo celina annaga sheegayna dalkan meesha uu ka aadayo waayo maanta annaga in saaran tahay mar hadii early election ba laga hadlaayo maanta aan joognaa in aan early election ki laga hadlo oo xukuumadda soo gudbisay oo golayaashu maray oo madaxweynuhu saxiixay 2020ka marka xilligan aan joogno waxaan u baahanahay gudiga inay wax sheegaan ahzaab mucaaradi muhaafida iyo saamilay aan aniga ka mid ah Qadiija Maxamed Diiri ah cidii la doono hal la aadeen inaan u dejino meel ummada aan u sheegayno in oo markaas 2020ka kadib after gudiga madaxa banaan markaas aan ka hadli karnaa marka qoondaha ween matalaad banaadir kuraas Soomaaliland iyo wixii la doono oo kale in laga hadlo astay way astay santa kuraaska 2016kii la astay anigu waxaan qabaa mudan gudoomiye xilligan marka kuraaska haweenka day wan ka hadlo horta waxaan rabaa mudan gudoomiye gudoomiye ku xigan kowaad iyo mudanayaasha Seyno Maxamed Aamir walaashay iyo aniga horta beeshinka way ka noqotay Seyno ma qabto aniga ila hal mar aan meeshin wada galeyna beeshinka isku mar aan galeyna kuraasta marxaladii ay soo martay iyo inta habraacyo ayaa gudoonkeenu soo qoray si qurux badan loo soo qoray 2000 ay arta waxa ku qoran 245 aan is dhageysanno waxaan hadayti ugu hadlayay aan u naqdinayay 245 rabaa inaan cadeyn 245 baa ku qoran xeerka idin hor yaalay
laba boqol afartan iyo shan kuraasku ma ahayn, waxay ahayd laba boqol oo rag ah iyo labaatan iyo shan dumar ah, haween ah.